لباتن كيلومتر بانو أقانسي كويب سنني ورا قانسي جمع واحد دكان يالبا واحد سومالي دو تلا ده حاجة ده بربل هوجا وهو قال الصارا هذاي ده عذاب تاو شيء أو سيدا وشعية مدحوينو واحد ده لي سايوني توبي إن النقطة تلك كلية دون كينا قانصدا أنا يمدل بيا يمد صدحية كحجي هذا إنه نهاية دولة إثيوبيا وها إنه سمعنا إنه دراسة قطدر سدان سأنه موقف وققادنا أقانسي الصومالي لنا وحيله هذا وصدح دي مانت مدحوينه هيك صوت ضبط دليل مدحوينه حقوق هذا وها بش بشتا إيه بخام بخالو سمي وها رتشدة إيه شعورته iyo qulubta muwaadiniinta loogu ciyaaraya waxaan jirin iyo hadal aan bislayn oo waxba kama jiraan anagu ma diidanin aqoonsigana waa waxa ugu weyn ee aanu jecelahay in dalkani helo waa ka warkiyo cadaani waa ka halka ku qoran ee aad wada aragteen ayaamahanba waxa jirtay xiisad كسعتي سفره مدحوينا جمهورية الصومالي لان موسى بيحي عبدي يوفتي وهو قامين يا اي ودين مركي هوري جبوتي بوكو هوري وربا اي حكومة دوكسي ديسي وحي تري دولة دي صوماليا سيدي لبد دولة دو قدبون بانو وضح هذا اللي وحبدا نوان اسلف هني oo isfahan iyo wanaag baan ku kala tagnay iyadoo halka maraysay iyo madaxweynuhu u safray dalka aynu jaarka nahay Ethiopia halkaana hadallo badan ayaa ka soo baxay oo aan doonayo inaan caawa ka hadlo horta ugu horeyntii waxaan doonayaa inaan cadeeyo mowqifka xisbiga mucaaradka ee wadani iyo hadafkiisa كواد وحويان أغونسيغا هورماركا يوود الشركة جمهورية الصومالي لان تاسي غرغرطان مغشو هدي شعبوينا جمهورية الصومالي لان كلسوني نسيانا جيد دير إيا جيد غابان بوانو كورينا سيدا آنو دالكن aqoonsi anfaca ugu helayno waxaan kala oo qodobka labaad waxaan xukuumadda xamar ka jirtay ee socod baradka xasuusinaya in jamhuuriyadda Soomaaliland tahay dawlad madax banaan dawladdaas oo qaybo badan ka tirsan mucaarad leh muhaafid leh حكومات له غليال له انتبا له هدي وحنغا خلدمان انغا ايا اسكو فيلان انغا ايا وخي خلدما سخي كرا وحانو لينهي انستيتيوشنو ديستوريا او لوغو تلا غلاي اني سسخان اما اسديلي تيران وحان حكومتا حمر كتشرتا وقد ديجيا فرجلينتا يا حضلكا وحي أي أمد الصومالي لان كتشتو إن أي كدا بحد لان وحن حسوسنا يا إن نصدح إيا صدم سنو كهر أنو كلا بغولي أو كلا صعني نهاية دولة مدح بنان walaaltinimo ma guud iyo magaca Soomaalinimada guud mooyee dawlad ahaan aanan shaqo isku lahayn marka ha ka waantowdo xukuumadaasi ka hadalka heshiisyada Soomaaliland gasho sax iyo khald kay doonaanba ha ahaatee waxaan inta uga gudbayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo la fadhiyay ra'iisul wasaaraha Ethiopia
وحو أمد السومالي لان يو أدوموينها باقو الشاقي إن او كهل ايو او لوغو بلالان قاطي أغانسي او إتوبيا او أغانسي كهل ايو واركاسي ملك استبوو غاري أمد الشمورية السومالي لان او فرحاد غلي ولو qayb badan oo shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay diideen sidii uu madaxweynuhu u sheegay oo marka aad aqoonsi ka hadlayso ee dalkaaga aqoonsi u doonayso waa inaad u hadashaa aqoonsigaasi inuu noqdo mid ku dayasho mudan hadda tiraahdo waxbaan ku iibsaday dowladihii kale ee kugu soo hiran lahaa ee ku dayan lahaa halkaas ay kaaga haranayaan dib waxa weeyaan gaf diblomaasi inuu yiraahdo waxbaan ku iibsaday xitaa hadii heshiis jiro hoose in uu qiimo jabiyo oo uu ganac jabiyo oo uu raqiis ka dhigo qadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu ka dhigo wax la kala iibsaday حقي وكشيغي لها إن قدية دينو إيو مدح بناني دينو أي تحاي ميد أقلانتا شروضها عالمكا إي قانونكا عالمكا كفر ديدا ميد صوردي ستي دولد سدحيو سدن شرستي ميد جيجن أي نكون نولحي حاسلوني iyo wada jir iyo wanaag u horseeday mid u qalanta xaq uu ka oran lahaa oo sidaas na lagu aqoonsanaya ayuu ka dhigay wax yar oo raqiis ah oo la kala iibsado qadiyadeenii marka dawladaha kale maxay oranayaan ma waxay oranayaan anagana 20 kilometer hadna la siiyo maxay ugu dayanayaan hadii aan qadiyadu marka aad sheeganayso aanay ku fadhiin cadaaladda iyo doonista ummadan uu madaxweynuhu matalo taa halkaas aan kaga baxayaa waxa la yiri quraanba kufuwan ahad yaa isku fuuqsaday waxa soo dhan waxa isku fuuqsaday oo aad ilaa xalayta arkayseen shacabka la soo kiciyay ee rajadoodii iyo amalkoodii iyo doonistoodii lagu ciyaarayo ee banaanbaxa mas-uuliyiinta ugu waaweyni u soo saareen ay yiraahdeen aqoonsi ayaad ayaa madaxweynuhu Itoobiya ka helayaa in dowladda Itoobiya abaara saddexdii galabta warfaafintooda ama communication service ka dawladdu ay warqada soo saarto afarta boga warqadaas oo ay waxyaabo badan kaga hadashay oo togan oo Soomaaliland ku saabsan balse markii ay aqoonsiga noqotay ay tiri anagu hadaan idin akhriyo inkasta ay af Ingiriisi ku qoran tahay oo aan idin turjubo haddaanu nahay dawladda Itoobiya waxa aanu sameynaynaa daraasad qoto dheer si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Soomaaliland waxay yiraahdeen waa saddexdii maanta madaxweynaha ay kasoo daba direen waxay yiraahdeen daraasad baanu sameynaynaa si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Soomaaliland madaxweynuhu wuxuu ku hadaan wuxuu dadka u soo kiciyay isagii iyo xukuumadiisu waxa bashbashta iyo buqaan baqaal loo sameeyay waxa rajada iyo shucuurta iyo quluubta muwaadiniinta loogu ciyaarayaa waxaan jirin iyo hadal aan bislayn oo waxba kama jiraana waxaan anigu qabaa madaxweynuhu guuldarrada siyaasadeed ee la kulantay
المدبه هي ستي انو كدن ببسيو وحان شيرين او ايتوبيا او ان يدو اورن سومالي لان وانو اقون صنعنا اما سيديسا قاون او اقاحي وحدكد لباتن كيلومتر بانو اقون سي كو ايبسني وار اقون سي قوما وحدو كان يالبا ما حدي حتا ديل لسميو وحي سومالي دو تيلا دا حاجة دا بربا لهجا او هوغا لسارا اما قعمد جيل تشيري هوس با لوردخا لما يراهدو قضية دي أينو إنتا سودن كسو حيقيني كسو دقالميني عدالة دا كفر دي دي إيو حقوق دينا ووح لإيبسدو ووانو إيبسني حدو سيدا حدو دعضابة تاو شيقي وو سيدا وشاعية مدحوينو وحي دالي سايوني توبي إنا نقطو دلك كليا دون كينا قونصدا أنا مثل بيا هي مثل دحية كحجين ويا سجى بيري دوانو كلي إبسن بضع إنه بغلال دولة دوت كي يبينه أنت على أجنا ما هي إنه مركا واحد لا هي هلا قد دايو شعب وينات جمهورية الصومالي لان شعور تودا يدرين كود اللي قول عيار يو أنا قاعد أنا حسب كوضاني نعي إتوبيا مرول بوان سود وينينا waxaan soo dhaweeyneena wixii ah dan dalka dan u ah wa dal aynu jaarnahay aynu walaalanahay wada shaqeyn inaga dhaxayso wax badan aynu wadaagno Ethiopia anagu ma diidanin aqoonsigana wa waxa ugu weyn ee aanu jecelahay in dalkani helo hadii la helayo لكن أنا أن إن داتكا هي شعب كشعور تودا هي درين تودا هي دونيس تودا هي قلوب تودا لغو عيارو إنتا سان عاو هالكا نصو فريستي واكا وركيو عداني واكا هالكا كقران إي عدوات عرقتين هدي من كي توبي ورسو ديسو أو أي تلاهدو وانو إدنا قوان سنين نانا وانو سودو وينينا حسبك أو غير رأي يسود ويا أيانو نقولينا النجو هذا إنه أصحاب تمعارض كنا هاي دولة الدة قيبانو كنا هاي أصحاب تمعارض كا إيو جلياشة وقيب كميدة دولة الجمهورية الصومالية لان وح الله له وح طلعة إيو أجيسيس إيو وحن شك هشيس كلا وضو أنو كو أجن هاي مترتو مركا هشيس كنا دوري ما إنه أو أران ما إنه waanu duray ama waanu diidanahay laakiin waxaan u baahanahay heshiiska inaannu aragno waxaanu durayna amalka iyo rajada iyo shucuurta iyo quluubta muwaadiniinta lagu ciyaarayo ee loo sheegayo waxaan jirin ee dawladda Itoobiyaana warka ka soo daba geynayso ay leedahay arintaasi waxba kama jiraan weeyaan wasiirka waan akhriyay qoraalkiisa qoraal buu soo dhigay Twitter kiisa ama X sida iminka loo yaqaan X wuxuu soo dhigay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland marka qoraal inaga inaga soo baxay oo aqoonsiga ka hadlay buu soo dhigay waa la turjumay amharic bay page ka BBC du uu ku qoran yahay waa la turjumay turjumaadiisa halkan aan ku hayaa wuxuu sheegayaa in ay wada hadalkaasi uu jiray meeshaana waraysigaasi meeshaana uu wasiirku soo dhigay marnaba ma oran anagu haddana dawladda Itoobiya nahay waanu aqoonsanayna anagu waanu jecelahay in hadalkaasi ka soo baxo dawladda iyo xukuumadda Itoobiya ugu dambeyn waxa ku qoran halkan although Ethiopia's agreement to recognize Somaliland was raised repeatedly from Hargeisa inkasto oo Hargeisa yado loo jeedo dawladda Soomaaliland ay in badan ku dhawaaqday arinta aqoonsiga there was no explanation or confirmation from Addis Ababa Addis Ababa oo loo jeedo xukuumadda Ethiopia wax cadeyna ama
xaqiiqina lagama hayo wa BBC di wa warkii xalay warka inta la soo qaaday oo in yaro screenshot la soo qaaday iyo si khalad loo turjubay oo loo faafiyay anagu mar labaad iyo mar saddexaad aqoonsiga Soomaaliland waanu soo dhaweeyneyna laakiin waxaanu diideyna dadkan lagu ciyaarayo marba khayriyada loo soo saarayo ee rajadooda iyo amalkooda iyo shucuurtooda iyo quluubtooda waxaan jirin inta loo sheego lagu ciyaarayo hadhowna mar dambeena dawladda Ethiopia warka ka soo daba direyso taas aanu u aragnaa wax khalada position ka yegi ama mowqif ka yegu waa kii aanu siidaynay maalintii ugu horeysay aanu niri wax walba oo aqoonsi lagu helayo waan soo dhaweeyneynaa aanu niri aanu darisno heshiiska madaxweynaha waxa looga fadhiya markuu yimaado memorandum of understanding ka ama isfahanka inuu nala wadaago oo aanu eegno oo aanu wixii markaa falcelina aanu markaa ka bixin oo ay madaxweynuhu yiri Ethiopia ayaa ku ballan qaaday inay ina aqoonsato kumay ballan qaadin qoraalka ay soo qortay ee qoraalkii ugu dambeeyay waynu darsaynaa awaligoodba way darsayeen anigu soo Ethiopian safiir Ethiopia safiir kama nahay marka safiirka ahaa way darsayeen waligoodba way darsayeen laakiin ma way darsayeen baynu wax ku bixinayna waxaan u arkaa subhanallah waxaan u arkaa tiigini koran karaayo kaloon baan u arkaa dadka lugooyada ha laga gooyo ha laga daayo shacabkana quluubtooda iyo dareenkooda iyo waxa ay u xamuun qabaan oo aqoonsiya yaan qalbigooda laga ciyaarin intaas u baan leeyahay